galada la saanood ayaa shalay laga furay xarun loogu talagalay in lagu ciyaarsiyo ciyaalka xaruntan ayaa waxa loogu magac daray horyaal business center waana ku taala bariga magaalada la saanood iyadoo dar isla hotel xamdi ee ku yaala magaalada la saanood munaasabada xadigjarkay horyaal ayaa waxa ka soo qayb galay ogeyaha dawladda hoose degmada la saanood abd khair radir odiyal ganacsato iyo waalidiin farabadan oo iyagu keensaday caruur halkaasi xaruntan ayaa waxaa la keenay qalab aad u fara badan kaasoo ciyaalku ay si weyn ugu madadaalanayeen waalidiin fara badan oo halkaasi aan kula kulanay ayaa waxay si weyn ugu faraxsanaayeen horumarka gobolka laga sameynayo gaar ahaan goobtan caruurtani lagu ciyaarsiinayo qalabkan ayaa wuxuu yahay mid casri ah oo laga keenay waddamo kala duwan oo kuwaasoo waalidiintu ay sheegeen inay fursad u noqon doonto ciyaal fara badan oo ay guryaha ku hayeen waxay ciyaalku aad ula yaabanayeen iyo dadkii la socday tareen caruurta la saaraya kaasoo halkaasi furaha lagu rogayo iyadoo caruurtana ula dhaqaaqaya qaarkoodna ay qosol si way ula daateen maanta ay bisha tahay 15 maalin jimcaha bishii afraad ee 2016 waxaanu joognaa xarunta dhexe ee gobolka sool degmada laascaanood horyaal business center halkaad aragtaan aadka iyo aadka u weyn aan u malayn inay tahay ilaa 10 bolood oo ku taala curifka bari ee magaalada laascaanood waa xarun ay furteen ganacsadayaal u dhasha gobolka ayna maalgeliyeen hantidan ay ku aaminaan qalabka aad aragto waa arrin geesinimo leh waa arrin u baahan juhdi fara badan la geliyey waxaa loogu talagalay caruurta inay waqtigooda fasaxa ku ciyaaraan isla maalmaha khamiista iyo jumcaha iyo ciidaha anagoo ka degma ahaan waa soo dhoweynaynaa waxaa loo aragnaa waxqabadkii degmada inay tahay oo ku faananaa haddii ilaahay yidhaahdo inay tahay mataqaana horumar soo kordhay degmada saan rajaynayno anaguna ka degma ahaan waa garab taagan nahay waana ka qayb qaadanaynaa waxaanu balan qaadanaa insha allahu tacaala annaguna inaanu ka caawino ragga hantooda halkaa geliyay ee ku aaminay ee caruurta yaryarad u keenay in annaguna kala shaqayno xagga nadaafadda haddii ilaahay yidhaahdo ummaddu marka iyadu isku tashato ee maskaxdeeda iyo maalkeeda ay ku tashato wax kasta oo ummadi gaadho oo horumara way gaadhaan waxaan daliil u ah waa sancadii ugu horreysay oo waxyaalaha ka dhiman gobolka ka mid a in laga hirgeliyo ilagana ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maalkiiyo maskaxdaba uu barakeeyo waxaan kaloo leeyahay kuwa ubadka iyo waalidiintuna inay caruurta farxad geliyaan inay keenaan inay maxaa ku idhaahdaa ay ku barbaariyaan waa qayb inaga dhimay oo gobollada kale iyo degmooyinka kale ee dalku ay leeyihiin waa ay summer holidayga halkan u yimaadaan waxaan kaloo jeclahay hadda samarka saaad ogtihiin waxaa ka hadhay muddo yar oo 2 bilood 3 bilood ah waxaan anigu idinkula talin lahaa qulyaha dabadaha aan kaga imi in alaabtan intay cusub tahay aad ciyaalkiina keentaan 2 bilood ee soo socda haddii aad ledmo julaay iyo ogost si ay ugu soo hiloobaan mar labaad iyo mar saddexaadba inay holidayada dambe u yimaadaan magaaladan laascaanood khamiista meel ay ku soo ciyaaraan ama ku soo nafisaan ama ay u dalxiis tagaan laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay mahadiha ka gaadhay waxaanu helnay maanta meel aanu ku dalxiiskayno jimcaha iyo khamiista inta ay iskuulka jiraan mooyaane inta kalena ay ku soo nasanayaan si xitaa ciyaartaas ay u noqonayso caruurta inay maskaxdoodu ay furfuranto oo ay maskaxdoodu sii ballaarato alxamdulilahi rabbilcaalamiin ilaahay baa mahad iskale maanan lahaan jirin caruuraha guryahan ku hayn jirnay khamiista iyo jimcaha waxay dareemi jireen inay cidhiidhi ku jiraan laakiin hadda waxaan helnay meel aan khamiista iyo jimcaha u dalxiiskayno oo u ciyaargayno iyagoon weliba lacag badanna ayaan ahayn lacag aad u yaroo jaban ay tahay runtii horyaal business center waxaa maal gashaday ganacsato reer laascaanooda oo aan ka mid ahay ganacsatadaasi waxay heli karayeen wax uga faa'iido badan maalgashiga noocana laakiin waxay u doorbideen arrimo badan inay maalgashadaan mashruucan sida aad aragtaan waxay ka kooban tahay dhammaan qaybihii ciyaari lahayd haddeer waxay naga qabiyaa oo aan weli dhammaystirmin garoonka kubadda cagta oo nagu talagalay ciyaarka yaryar ee 15 jirka ah iyo wixii ka hooseeya barnaamijyada aanu ugu talagalay waxaa ka mid a ilmaha yaryar in lagu soo tarbiyadeeyo qaabkii diinta islaamka dharka uu kubadda ku ciyaaraya waa noocma qaabka kubadda loo ciyaaraya waa noocma tababarada la siinaya waa noocma arrimahaasoo dhan baa noo qorshaysan waxaanu bulshada reer laascaanood u ballan qaadanaa in maalmaha ay furaan doonna taa ay tahay maalmo aanay ciyaalku iskuula lahayn sida jimcaha iyo khamiista iyo iidaha iyo maalmaha holidayska maalmaha kale ma furanno waayo waxaanu la dareennahay
والدين بان هاي ودريم كرنا واحد والد كدريم إيوه علمي سوسو واحد برش الله دريم مال عيال عادو أنا كانوا ونكت حدر هاي وحيالا كلا يتحدر كأنه ميريا عمرين وحكم إذا ما أقبل الدون الماء عن والدك وذن وهاي رزق فربنا بكرنا من كرا الماء يرن والدك وذن هدونه يمادو بكرين رول سومالي شانل مجلد الله سبحانه